بسم الله الرحمن الرحيم كلن وعن وناكسن دا وديال هلكن واجان هلكن حركة وراك كلن يوتيوب كواحد كسو دواتان برامشورات كنا قضبادة وقوة وين يان دا وديال كسو قادن دونانا برامشورات كنا وحاكم من نقونية كدب ديل كي لوغ استيكران تاليل فارح وهيد قبر كترسن هياد دنبط سوكيدة يسردون كقران كنزة أول أقاذي وحي أي سبب ستيكران إيا وحي كان إن إكران لديلو هادبا محي سبب ستيكران تاليل فارح oo heed gabar aqoon yahanada halkaan ayaa daawadayaal idinku soo gudbi doona xog sir ah oo la helayo iyo sidoo kale warbixino ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo qoyska ka dhalatay Ikraan Taliil Faarax qodobada kale aan daawadayaal idinku soo gudbi doonana barnaamijradkeena waxa ka mid noqonaya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo qaabilay safiirka UK ee u fadhiya Soomaaliya hadaba qodobo dhowr ah ayuu kala hadlay halkaan ayaana daawadayaal idinku soo gudbi doona qodobada kale aan daawadayaal ku soo qaadan doonana barnaamijradkeena waxa ka mid noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor oo qasab kula heshiiyay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble markan waxa uu garab iyo gaashaanba u yahay Ra'iisul Wasaare Roble waxa uuna ka soo dhaqaaqaya aragtidii madaxweyne Farmaajo halkaan ayaa daawadayaal idinku soo gudbi doona dagaalka u dhaxaya farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble oo wajiga kala yeeshay waan eegi doonaa daawadayaal qodobadaas ayaan idii faaqidi doonaa hayeeshay inta aanan faafaynta qodobadaasi u gudagelin waxaan daawaday ka dalbanaya oo aan ka codsanayaa inaa muqaalkan like saarto la wadaagta saxaabtaada adigoo subscribe ino saaray channelka oo furanaya gambaleelka si durbadii baad u heshay muqaalada aan halkan soo gelino sidoo kale daawaday muqaalka qaybtiisa oo seefaalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagu la wadaag markaana daawaday waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarka soo daawatay oo intaasii ka sii faafasan anigoo ku bilaabaya hadaba maxay sababsatay Ikraan Taliil Faarax sida aan ogaanay isla markaasina ay noo xaqiijiyeen ila wax gala Liibaan Daair Cabdullaahi Kadiye oo ahaa agaasimihii amniga dibadda ee kooxda Faad Yaasiin ayaa hoggaankii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA u gudbiyay xog ku saabsan in Ikraan Taliil Faarax ee ururinayso warbixinada la xiriira dilkii gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Rabbi ha u naxariistee Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso koox uu ku jiro kulan jiis ayuu la wadaagay Ikraan ee su'aalo la xiriira dilka Injineer Yariiso uu weydiisay saraakiishii wax ka oga kuwaasi oo si faahfaahsan ula wadaagay xogaha qarxi ka dhacay xarunta gobolka Banaadir July 24, 2019 maadaama aysan wax shaki ah ka qabin in Ikraan ay baaritaan ku hayso kiiskaasi xogta arrinkan la xiriirta oo aan helnay ayaa sheegaysa in qayb ka mid ah saraakiishaasi la dilay qaybna ay dalka isaga carareen kadib markii lagu furay baaritaano isla markaana la daba dhigay saraakiil kale oo ka warqaba dhaqdhaqaaqooda bartamihii sanadkii hore saraakiil ka tirsan nabad sugidda ayaa si hoose ugu heshiiyay in ay baaritaan qarsoodi ah ku sameeyaan dilkii duqi Muqdisho waxayna go'aansadeen inay bannaanka keenaan xogaha qarsoon ee ku gidaaman kiiskaasi hay'eeshee saraakiishaasi ayaa intooda badan la dilay halka inta kalena ay ka carareen dalka Abkow Cambuure oo ka tirsanaa booliska Soomaaliya isla markaana muddo dheer la soo shaqeynayay maamulka gobolka Banaadir soona noqday madaxii ilaalada gudoomiyeyaashii gobolka ee Yuusuf Madale iyo Cabdiraxmaan Yariiso ayaa ka mid ahaa saraakiisha ee Ikraan wax ka weydiisay arrinka hay'eeshee February 20, 2022 ciidamada ka tirsan NISA ayaa dilay Abkow kadib markii ay rasaas ku fureen gaarigiisa oo marayay taalada daljirka Daason xilliyadaasi waxaa nolol iyo geeri lagu waayay Maxamed Nuur oo ka mid ah xoghaynta gaarka ah Injineer Yariiso halka bilo isku dhow siyaabo kala duwan meedkooda loo helay saraakiil kale oo aad ugu dhaweeyd Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yariiso duqii hore ama gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Liibaan Daair Cabdullaahi oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka ugu dhow Faad Yaasiin Xaaji Daair ayaa la rumaysan yahay inuu dalka ka baxay dhamaadkii Juun inkasta oo warar kale sheegayaan inuu ka mid yahay saraakiil hadda agaasimiyi hore kula xayiran Istanbul sida ay xaqiijinayso xogtan Ikraan waxaa loo beegsaday si looga hor istaago xogta ay soo waday baaritaankeedu wuxuu u suurageliyay inay ogaato xogo muhiim ah waxaase la rumaysan yahay inay horaanba natiijada baaritaankeeda la wadaagtay saraakiil kale oo muhiim ah kuwaasi oo runta feedi doona xilli ay ahaataba 25 bilood oo u dhiganta 113 isbuuc ama 789 maalin
ayaa laga joogaa qarixii xarunta gobolka Banaadir ee uu ku dhaawacmay Rabbi ha u naxariiste Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso duqii hore ee caasimadda koore inta aan lagu sii dhameystirin dalka Qatar. Mana jiro wax baaritaan rasmi ah oo dowladdu ilaa iyo hadda ku samaysay kiiskaasi. Kooxda farmaajo oo faad hor kacayo waxay qaraxa ku eedeeyeen Basiira Cabdi Maxamed oo sidoo kale loo yaqaanay Maryan, isla markaana ahayd haweeney ah aragga naafo ka ah oo injineeridiisa u shaqaaleysiyey. Talaabadaasi oo muujinaysa masaakiin ayaa misko la fuula leh. Kaliya kooxda faad waxa ay sheegeen in Maryan xubna ka mid ah ehelkeeda ay ka mid yihiin Al-Shabaab, isla markaana gabar caawiye u ahayd oo la yiraahdo Hodan ee u baxsatay dhanka iyo Al-Shabaab, taasi oo ilaa iyo hadda aysan u keenin wax caddeyn ah. Fanaan ka mid ahaa hobolada gobolka kana soo jeeda gobolka Gedo ayaa lagu eedeeyay Al-Shabaabnimo, wuxuuna sameeyey qiraal ha yeeshee ma jirto ilaa iyo hadda wax maxkamad rasmi ah oo la soo taagay. Ujeedka wuxuu ahaa in la sheego in qayb ka mid ah shakhsiyaadka ku dhow madaxda dowladda yihiin Al-Shabaab si kiiska loo marin habaabiyo. Marka la eego tallaabooyinka uu farmaajo qaadayay tan iyo lixdii bishan, isla markaana la barbar dhigo xoogaha kala duwan ee soo baxay, waa xaqiiq in ikraan ku jirto ama ku baxday gacan ay farmaajo iyo faad wada ogaayeen, waxayna arrintu ka soo bilaabanaysaa tan iyo markii 8 February 2017 markaasi oo ay talada dalka la wareegeen Al-Shabaabka xasaanada leh. Dhanka kalena daawadayaal, hadeen egno ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaabilay safiirka UK u fadhiya Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku qaabilay xafiiskiisa safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Keith Foster. Kulanka waxaa ku weeliyay wasiirka cusub ee amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo la taliyaha amniga ee ra'iisul wasaare Rooble Cabdi Diirshe. Waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo habsami u socodka iyo amniga doorashooyinka dalka ee hormuudka ka yahay ra'iisul wasaare Rooble. Safiirka Ingiriiska u joogta Soomaaliya ayaa dhinaceeda bogaadisay sida uu ra'iisul wasaaraha ay uga go'an tahay dardargelinta doorashooyinka dalka. Khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya farmaajo iyo Rooble ayay ka walaacsan tahay beesha caalamka iyo qaramada midoobay, taasi oo ay ku tilmaameen mid qalalaaso cusub u horseedi karta dalka haddii aanan heshiis laga gaarin waxa la kala tabanayo. Isku dhaca ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha mudaxleedkiisu u dhamaaday ee Soomaaliya farmaajo ayaa sabab u ah kiiska Ikraan Jaliil Faarax oo ra'iisul wasaare Rooble cadaalad ugu raadinayo qoyskeeda, halka farmaajana uu faad isku dayayo in uu gaashaan uga noqdo dembiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha ee lagu eedeenayo oo uu qayb ka yahay kiiska Ikraan Jaliil Faarax. Dhanka kalena daawadayaal, hadeen egno madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari ee Qoorqoor ayaa qasab ku leeyahay ra'iisul wasaare Rooble. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari ee Qoorqoor ayaa heshiis ka gaaray khilaaf xoogan oo ka dhac qarxay kadib shaqo karacdeyntii agaasimihii hore ee NISA eedeysane Faad Yaasiin Xaaji Daayir. Ila xuquuqaal ah oo u dhundulela kulanka ayaa sheegay in labada dhinacba ay ku heshiiyeen in meel la iska dhigo dhammaan kala aragti duwanaanshiyaha, isla markaana laga wada shaqeeyo doorashada dalka iyo sidii xal loogu heli lahaa xiisadda siyaasadeed ee Muqdisho ka aloolsan. Qoorqoor ayaa ka mid ahaa dhinacyadii ku oolanaa xalinta khilaafka farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble, balse waxaa lagu eedeeyay inuu la saftay madaxweynaha waqtigiisu idlaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, taasoo ka caraysiisay ra'iisul wasaaraha. Siyaasiyiinta iyo shacabka reer Galmudug ayaa horey ugu dhaliilay Qoorqoor inuusan door wanaagsan ka ciyaarin khilaafka farmaajo iyo Rooble, isla markaana uusan dhexdhexaadin dhinacyada uu xiriirkoodu gaaray meeshii ugu hooseysay. Dadaallo ay wadeen Qoorqoor iyo dhiggiisa lafta garan oo lagu doonayay in lagu xaliyo ismaandhaafka ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan, inkastoo Puntland ay ku dhawaaqday inay isku dayeyso inay dhexdhexaadiso. Ila ku dhadhow xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaare Rooble iyo farmaajo uu qaadan karo bilooyin si loo soo afjaro, maadaama kiiska sargaalka NISA ee la dilay Ikraan Jaliil Faarax uu dabka ku sii shiday. Ikraan oo 25 jir ah ayaa la waayay 26-kii bishii Juun ee sanadkan 2020 kadib markii laga afduubtay gurigeeda oo ku yaalla agagaarka xarumaha NISA. Hoggaankii hore ee hay'adda ayaa sheegay in Ikraan dileen Al-Shabaab, mana jirto wax caddeyn ah oo ay arrinkaasi u keeneen. Al-Shabaab ayaa dhankooda iska fogeeyay dilka Ikraan. Qoorqoor oo ah nin midabo badan kuna shaqeeya awaamiirta farmaajo iyo Faad Yaasiin
ayaa markii ugu horeysay odayaasha iyo siyaasiyiinta habar gidir ka codsaday inay la heshiiyaan ra'iisul wasaare Roble. Guudaana daawadayaal, waa inaga inta Abraham Shuraadka Janaalka Nuxurka wararka aan ku leenahay YouTube-ka muuqaalka laag inoo saar subscribe inoo saar Janaalka Furagan Balaalka si durbadii baad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino qaybta hoose ee faa'iidada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagu la wadaag tan iyo barnaamijkan kiisa kale daawadayaal inta dib isugu kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.